dagaalkii laba sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta walaalayaal weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeyo dagaalkii waa dhintay, waa dhammaadeen, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulka lagu dagaalamayay ee dabeecadihiisa waa isbedeleen, nooca dagaalka ee lagu jirana waa isbedelay. Laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa. Intii hore waa ka ballaadeen. Laba sano Jubbaland dagaalka ma dhicaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur galbeed kama dhicaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeeda wuu ka socdaa. Dowladdan ajendaha koowaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saarayno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas ayagaa kan rabbi Allah iskale guusha. Laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey, ee ilmihiisu u agoontoobeen, oo waalidkiis u wiil beeray, ayay xaqiraad iyo ceeb ku tahay. Ninka dhahayaa ciidanka waa kala tegey, ma jiro dagaal, ma jiro kan, ma jiro. Qaarkood dhul aanay weligood tegin shala tageen, markaasi weli waxay sii tilmaamayaan inaan waxba la qabanayn, waxbana la qabna, waana si daro. Taasna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha dib u xoreynta meeshaasay marayaan. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaalay arrintii xasilinta. Degmooyinkii nidaamkoodii wuu socdaa, iskuulaadkiiaa dib loo furay, baryaha caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furto bas ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaa degmooyinkaasoo dhan laga furay, inay xayaan keliya maahane inay koronto yeeshaan, oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac foosha soo qabatay inay tegi karto, oo koronto ay ka daaran tahay ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqay, waa wadaa mashaariicdaasaa socota. Horumarka dalka dhan uu ka socdaa, xamar keliya ma aha walaalayaal. Eega wadooyinka ka dhismaya Baydhabo, kuwa Baraawa ka dhismaya, kuwa Kismaayo ka dhismaya, garoonada iyo wadooyinka dhusamareeb iyo maxaan ku iraahdaaye dibqaybo kala duwan oo Galmudug ka dhismaya, kuwa maxaan ku iraahdaaye sidoo kale ka socdo hadda sii socda Hirshabeelle ka socda, dhammaan eega, dalku jihaa saxan wuu u socdaa, wadda saxan wuu hayaa.